kulanti wacan wanaagsan akhyaarta naga daawata janaalka tusmada filmada meel walba oo joogtaan maalin wanaagsan ku soo dhawaada akhbaaraadkan ku xisaab badan maanta laga qoraarmaa koonfurta iyo sidoo kale bollywoodka warbixintanana hadaba waxaan ku bilaabi doonaa lacagaha uu tiyaatarada ka sameynayo filmka salmaaqana tiger 3 iyo lacagta oo la imaaday maalintiisa afraad filmka tiger 3 ayaa maalintiisa afraad lacagaha uu ka keenay qaybaha tiyaatarada ayaa waxay gaarayaan 9.75 koror taasoo dollar ahaan u dhigantaa 345,864 dollarka maraykanka filmkan ayaa maalintiisa afraad waxaa calaqaday sarshee kulan krikada kaasoo dhexay hindiya iyo dowlad kale kaas oo soo kale hindiya shalan ay ku adkaatay kulankaasi oo ay dheelaysay kaasoo inta badan dadka ee ku soo xumeen qaybta kriketka maashka ama kulanka laga daawanayo sidoo kale filmkan kama uusan faa'iidaysan fasaxda loo yaqaana bay doj kuwaas oo ka jireen qaybaha hindiya filmkan ayaa dhibaatooyin heysta asagoo sidoo kale bilaabashadiisa ahayd mid 40 koror la yimaada filmka ayaa hoosu dhac wuxuu sameeyey 20 koror filmkan sidoo kale wuxuu ka faa'iidaysan waayey fasaxyada diwaaliga kuwaas oo inta badan ay ka mid yihiin fasaxyada ugu waaweyn ee hindiya filmkan markan lacagiis guud waxay marayaan lacag ku dhow 162 koror filmkan ayaa hadda waxaan isla eegi doonaa lacagiisa sida guud maalintiisa koowaad axad oo tiyaatarada kore filmkan wuxuu leeyahay 42.25 koror isniinta wuxuu leeyahay 57 koror nadiif ah talaadadii wuxuu leeyahay 42.50 koror shalay arbaca filmka wuxuu leeyahay 19.75 koror taasoo dhigantay 345,864 ee dollarka maraykanka filmka sida guud waa 161.50 koror taasoo dhigantay 2,828,771 ee dollarka maraykanka salmaaqan markan xaaladda ayaa ku xun inkastoo filmkan uu noqon doono film guuleysta laakiin ma jabin karo uma gaari karo kuulooyinka filmada batan jaban iyo sidoo kale gadarto dhinaca kale daawada waxaan isla eegi doonaa goorma OTT lagu soo fasixi doonaa filmka goos kaas oo hogaamiye ka yahay jilaaga lagu magacaabo Shivaraj Kumar kanada superstar Shivaraj Kumar filmkiisa ugu dambeeyay goos kaas oo directorka MG Srivanas ayaa waxaa la daawaday October 19 kaasoo lagu aadiyay fasaxyada Sahara filmkaas ayaa wuxuu noqday mid daawadayaasha ay si wacan ay kaga faa'iidaysteen sidoo kale lacag fiican oo soo xiray dadka filmada ka faalowdaan naqdiyaanna waxa ay kaga hadleen si fiican oo filmkaasi ku saabsan markaan ay film ku saabsan arrimaha dhaca actionka iyo argudashada ugu dambeyn waxaan sheegay inuu soo fasixi doono qaybaha Z5 ee OTT-ga asoo la soo fasixi doono 17 November ee maalmo soo aadan kaas oo filmkan tiyaatarada dadka u soo degeli waa inaan ka daawadaan markaan Shivaraj Kumar filmkiisa waxay ka daawan doonaan iyagoo gurigooda ku sugan yihiin goos ay hoggaamiyo waxaa ka Shivaraj Kumar kaasoo laba door uu ku jilay waxaan directorka MG Srivanas waxaana taxanaa filmkan mid guuleysta waxaanu ku saabsanaa qolo gruuba oo dadka kuwaas oo laga soo fasaxa jeelka iyagoo dib ugu laabana magaaladooda waxaana yihiin kuwa markaas kadib dhibaatooyin dhacay waxay geysanayaan filmka ayaa sidoo kale qayb waxaa ka ahayn Jairam, Anubam Kher, Barshante, Narayanan, Satya Barakash iyo Arjana kuwaas oo filmkaasi qayb ka ahaayeen. Filmkan ayaa wacday dhiga markaan qof walbana waxay rabtaa in ay ka daawato qaybaha OTT-ga. Shivaraj Kumar filmkiisa ugu dambeeyay sanadkan lagu arkay film reer Kanada waxaa filmka Kobza kaas oo filmkaas ayaa Shivaraj Kumar wuxuu ahaa mid muuqaal marti ah uu ku lahaa. Sidoo kale Shivaraj Kumar ayaa muuqaal yar waxaa laga siiyey filmka reer Tamil ee Jalar kaas oo hogaamiye ka ah Rajnikanti waxaana directorka Nelson Dilip Kumar filmkaas ayaa wuxuu noqday mid guuleysta sidoo kale Shivaraj Kumar muuqaalka sigaarka waxaa noqday mid daawadaashii aad ay ka heleen sidoo kalena waa lagu amaanay Shivaraj Kumar ayaa sidoo kale wuxuu ka soo muuqan doonaa filmka Danush ee lagu magacaabo Captain Miller kaasoo lagu waday in la daawan doono fasaxda Bongale sanad soo aadan ee January wuxuuna yahay film xiiso leh xidigan loo daawan doono hadana kale waxaan isla eegi doonaa Trishala Katrina Kaif iyo sidoo kale xidig kale ee reer Koonfur ee Fujisatabati filmku The Merry Christmas ayaa mar kale baaqday filmka xiisaha leh ee Merry Christmas kaasoo directorka Shirran Raghavan sidoo kalena ay hogaamiye keen Fujisatabati iyo Katrina Kaif ayaa mar kale filmkan baaqday asoo filmkan loo raray inaa daawo January 12 2024 filmkaas ayaa kulor waxaa loo astay inaa daawo December 15 2023 labada qaybood ee hindi ee tamil ee filmkan lagu daawan lahaa asaate filmkan duufaanada filmada waaweyn ee sanadan December dabaaqadii sanadkan kordhona qaybaha tiyaatarada ayuu kala baaqay sida filmada Sambahadur iyo sidoo kale Animal oo December kordhonaan iyo sidoo kale filmada kale ee lagu magacaabo
سالار ايو فيلم كالدنكي ايغنا كويل باتنكا اي لبيل باتنكا اي تياتر اي كوري دونان خوضا فيلم كان اسكالا ايا واحا درينكو كو عبرين واحا شاگنا فيلم كان ان اي كوسمين جهد وين او اقلين اي جعال او قبان فيلم كا كاسو شاگين فيلم والب فيلم سوسار والبن او فيلم دي سو اد او جعاليا سا اي تان واحا شاگين فيلم دو اوين سنت كان سودع دونا دباقا دا ايا نسور تقلين كنا اي شاگين فيلم كو دا وقت ياسر داو دا وحنا شاگنا تياتر دا اي ورارين لبي طبنك جنوري اي لابد كن لباتان اي افرتا فيلم كان سوسار واحا كارمش توراني إيسو كالجايا توراني وحونا يهي فيلم كوهو ريا كسو عد مقندونا سودو جرا كاترين كيف إيسو كالحدقان في جيسو دوباتي كاترين كيف مركان تياتر دو حاو سارن فيلم كتاقة تري كاسو وحدر لحادة كودو قيبا تياتر دا في جيسو دوباتي فيلم كسو قدن بيلو دا ودن وحا فيلم كا جفان كاسو كالاسو مضو شروقان نينترا وحونا فيلم وحدر كاليجي تياتر دا سنت كان وحونا غدا فيلم شنبغولو كرور غاري ودنبين وحنا سليه قدونا موقتا ان حديقا فيكي كوشل انو سنهين ديقو كواد اي فيلم كاسم بهادور فيكي كوشل ايا مركان وحوربا ان قفل بقلوب تدا او كوهانتو نكا فيلم كي سلو هالي دونا اسم منكشو اي سم بهادور كاس او فيكي كوشل دور كيسو ياي قدوميها عيد مدا كاس او سوكا الفيلم كاس او حيس اوليه هذا موقتا ان جراك سو موق فيلم كمسان انو سنهين ديقو كواد اي فيلم كاس هدي وحول بيسان نسيق قلد او دعليين وحال شيقنا فرسين انو هالا دوقو كواد اي سمايا فيلم كاس سنبهادور كاس او سوك لجلاغان لربا ان فيلم كاس او سمايا اصا تارنتاس اي سور دقلويسي حدقان كاسو مغل باجرو مستاني ايا وحو ناقدي ملو صوبا نيقدور كاس سنبهادور تاسو داركتر كا مغنا قلوزار اي ربتي ان اي فيلم كاس كسو دورتو سوك لداركتر كان ايا كل هور وحالي شقيسي ديبكا بلوكون فيلم كيدا لو هلا يقبرت عاشت وجيه لو قداد لكشمي اقروال جباك سكستبا مغنا قلوزار ايا وحيرا فرسير اصوبا نكت اسكريبتي قرالك فيلم كا انو لغيستو حساتي ويسور دقلويس او وقت بدن ايا لسكواي ساسي تانو حوك دورتا فيلم دا كبير سديتني لابو اي فيلم كالي كرن جوهر اي تاقتي اي فيلم كيسو قدن بيروكي رواني كاني انتا سكدمنا قدن بين فيلم كوحا عالفده حدقا فيكي كوشل فيكي كوشل فيلم كيسي سنبها دور ايا وحال داون دونا كودا ديسمبر وحين اسكدو عدنا فيلم كانيمال كاس او غامي كاها جلاي غرام بير كبور ايسو كانير كبور بوب دو رشمي كان برنانا وان اسكدو عدو ووين السند كان ايلا رجينا ان تياتر دا كوهر دمان كودا ديسمبر ايدو مالما اي كاهر سنتاي انتا نكسوكو بنا داود ربحنا دا مقالدر مانتا كو قادا لغن وركو قدن بي لايقور ارما كونفورتا اي بوليوود كا كواسو اسنان وحان وربحنا دا قدن بي والاو دا كرتين داود اشنا كو تحمبرتا تسمو دا فيلم دا هادا دو ربحنا دا كاشا لغن وصار السوكر صحابتين لو داكا كان كيسي حقنا سياسي من نبات قليو